السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدن كلن تو ناسن كنا سو دعوة برنامج كايدن كل ودا غن شيكو ينك حساب بدن اي بوليوود كي كونفور هندي كجران فضلا دعوة هدي ات صاحب نو عصب جنال كان زكي ميدي سبسكرايب نو سهر صاحب بدن جوكت نو خير مقال كنو شير غرايا وحا مركو واد كو بلا وانا فيلم مد لو كلا مغا غولي رودي ايو سو كلا كوديال اورفان هلكا اي مانا غناسي اسم هي افرت مال مود او غوريسو سيب در فيلم كتلوغو غولي ريدي هو غامي كي سنديب كشن وحو نوقدي فيلم جول درست ما دام مشروع أنا كو أذكته إنه سعيد لعكت لو إبست مدة أفر مال ما دو حسوا حري فيلم كان سدح كرر بر تذكر كلنا ساميها قلية عجرتها قيمها وحيك هلا هل دبيع كنت نشان كرر مر كرر وحيك إبست سدح كرر سادرت يا مرك فيلم كان كنت بقول كي ولي ودي من لعكت لو إبست إنه سعيد علاس كون هستن وحيت مال ما شق المرك اللي جود قالها صدع وبلاوي تدبعت كانوا هاجنا فيلم كون لوف استوريا تياتر لوريك دون سادرت يا مرك قولي رودي ويكو أدكت اللعكت يا حتى لو يبصد إنه سعره مشروع عم بتبايع دون السدة أبداً تاع لكن ده وضيعش ما بدنا نكل أمك عبيجة أنتوني فيلم كيس كوديال أورفان وحوسمينا وحن عادي هي مركي اللي وجدق المعلومات شقده حتى ويس عليه سادرت وحاس صورة جسنتي سكواد فيلم كأنه كان كودواد هالكرر وحكي كده أنت مركي فيلم كان طبعاً وحوس حري مدة أفر مع الماضي لعكت سنديف كان مركي لفيري له كرر صدق على تنا عشرة كرر مركي لفيريو سديت كرر يبرأ يسرع ودافعه ونقد فيلم كوري oo tamin la duu iska leeyeen ama fanka Hollywood tan iyo markii laga soo laabtay mowjada labaad ee COVID-19 kaas oo guuleystay markii Kodial Orvan wuxuu u muuqday noqon doona hit dhameystiran hadii uu dabcan 10 karoor gaaro filmkan wuuna gaari karaa sababtoo ah maalmaha shaqada waa si heer sare ayuu isku celinay wuxuu heystaa tadabaad kale oo si fiican u gudmi karo saadartay markii Vijay Anthony ayaa noqday atoori ugu horeeyay tan iyo markii laga soo laabtay phase-ka labaad ee COVID-19 oo filmkiisa uu guuleystay ama hit dhameystiran noqday maadaama filmkiisa Kodial Orvan si heer sare u gudmayo sheekh ahaan si weyn looga helay bal markaan update ka seenay filmkiisa timaal halkee ayuu maraya saaxiibada qiimaha badan muddo ko iyo tamaamad ganacsigiisa waxa la xaqiijiyay haatan in laga la 98 karoor ama 10 karoor ayaa saami ahaan ka helay qoryaha cadarada qiimaha filmkaana 15 karoor ayuu ka tilmaamay ganacsigiisa worldwide gross waxa la yaqaan dibad idal gobijanda filmkiisa hadda ugu guuleystay waa film average ah sababtoo ah 80% lacagtii lagu iibsaday wuu soo celiyay maadaama markii hore qoliyaha cadarada qiimeyn ku iibsadeen 12 karoor hadda waxay dib kaga heleen 10 karoor laba karoor oo harsan filmkan way ku adag tahay dabcan soo xaray labada karoor maalmaha shaqada maadaama si fiican u gudmeen culayska kale heestan waxay tahay jimcadan waxa tiyaatar la wareeg doona filmka Win Love Story oo dhamaan masrax qabsan doona marka gobijanda filmkiisa timaar fakta hor waxa la islaahiido noqon doona sida waalid uu ku furmay laakiin waa u suurtagal waasay waa film guuleysto waxa laga yaa average inuu ka tilaabo oo samihiid meelahaas inuu gaaro laakiin inuu hit dhameystiran noqdo oo labada karoor ka harsan uu soo xaray way ku adag tahay waqtiga cariiri ku ah tiyaatar badan todobaadkii saddexaad lama siin karo saaxiibada qiimaha badan fanka telugu waxaa la mood aad inuu u socdo saadarta todobaadkan waxaa masraxa qabsan doona filmka Love Story oo lagu sharatamay mashruucan ganacsi uu badan inuu sameyn doona tan iyo markii laga soo laabtay phase-ka labaad ee COVID-19 way jiraan filimo kala duwan telugu sameeyeen qaarkood blockbuster noqdeen qaarkood hit noqdeen qaarkood guuleysteen tan iyo markii laga soo laabtay phase-ka labaad ee COVID-19 dhamaadkii July ilaa iminka oo tiyaatarada telugu furan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay big movie kaas oo qoysas ku qasbi karo si joogta tiyaatarka inay u soo aadaan ganacsigii 30 karoor iyo ka badan gaari karo waxaa lagu sharatay Love Story oo naga jatan yasay balaab hoggaamiyalkii yihiin xayisiin ballaaran loo sameeyay aad iyo aad loo hadalhayo heesihiisa hirgaleen goosgooskiisa laga helay hubanti ahaan jimcadan tiyaatarka uu qabsan doono weekendigii squad ganacsi heer sare uu sameyn doono sidoo kale tan uu noqon doono filmka ugu horeeyay telugu markii laga soo laabtay phase-ka labaad ee COVID-19 oo ganacsigii 30 karoor iyo ka badan ka tilaabi karo filimkan qoliyaha cadarada qiimaha waxay ku iibsadeen 13 karoor saadartay markuu 26 karoor soo xaray ganacsigii dibad idal ayuu noqon karaa film hit dhameystirna marka naga jatanya ayaa masuuliyadda saaranta isay balaava in fanka telugu ay si weyn sare u qaadaan hadaba fanka telugu wuu socdaa laakiin waxaa loo baahan yahay big movie oo fanka hal mar riixo sitimaar wuu dadaalay laakiin dabcan factor sida waalid uu ku furmo kadib uu joogtay waxaa loo baahan marka film factorna si heer sare ku furmo kadibna la imaado consistent level wax joogteen ah ka haatan Love Story ayaa dhamaan lagu kalsoon yahay inuu shaqadaas qaban doono marka aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan filmka lagu magacaabo Footballist ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay dabcan film hit ee kaasoo si weyn kaga gadmay barta OTT-ga mashruucan xisaab badan hoggaamiyalka Insaf Calaqa iyo sidoo kale actor ka caanka Arjun Kapoor Jacqueline Fernandez iyo Yami Gautam sallamada Javed Jabri oo door muhiim ah ku leh filmkan cabsadii shacabtirada isku jira fariinta ee aqraad ka hadlayo 17 bishan September ayuu soo baxay waxa hadda u suurta gashay barta Disney bal hoostar inay ka daawadaan 9 milyan 500 kun oo qofood sidaas ayuu hit dhameystiran ku noqday sidoo kale dabcan tiimka filmkan iskale ugu horeeyay kambaniga caanka lagu magacaabo TBS oo uu dabcan hoggaaminayo Ramesh Turani waxay shaaca ka qaadeen in la sameyn doono Footballist 2 ama qayb labaad laga sameyn doono filmkan cabsadii shacabtirada isku jiray oo bandhigii Saaf Calaqaani Arjun Kapoor la amaanay marka Footballist oo tiitiga hiddu ka noqday maadaama sida haatan u diiwaan gashan 27 ku dhawaa 10 milyan oo qofood ay ka daawadeen barta Disney bal hoostar hambali ayaa la leenaa tiimkan oo madadaal dhameystiran la imaadeen.
dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan waxaa la soo bandhigay megastar salmaan khan iyo sidoo kale xidigta caanka katiina kay filimkooda tiger 3 updatekii ugu dambeeyey jadwalkii turkiga uu soo ilaaday muddo bil iyo ka badan ay ku sugnaayeen hadda tiimkan waxay aadeen dhankaasi austria oo ay ku dubi doon dhulka buuraleyda ah ugu dambeyntii waxaa la sheegay jadwalka filimka in lagu soo gabagabayn doono xarunta austria magaalada caanka ee viena salmaan khan iyo tiimkiisa waxay diyaar u yihiin filimkooda inay ka dhigaan levelka ugu sareeya tiger 3 kani waa taxane action ah laguna yaqaano goobaha caalamiga in lagu duubo waxaa la xusdaa qaybta kuwaada filimkan egtaa tiger blackbuster u noqday sanadii 2012 la daawaday katiina kayfi salu isla sameeyeen waxaa u xigta 2017 waxay la imaadeen tiger zindahe oo asigana blackbuster taariikhiga noqday haddana tiger 3 shaqadiisa wadan austria ku sugan yihiin jadwal xasaasiya duubayaan dhulka buuraleyda joogaan salmaan khan iyo katiina kayfin waxaa lagu kalsoon yahay dabcan tiger 3 heerka ugu sarreeya inay gaarsiin doonaan filimkan waxaa directorka manesh sharma sidoo kaletan waxaa cusbo u yeeli doona actorka caanka la wada jecel yahay imraan hashimi oo laadar ku matalaya marka updateka ugu dambeeya waxay tahay filimka weyna tiger 3 oo aan wada sugeyno in jadwalkiisii turkiga uu dhammaaday haddana austria la aaday waxayna u badan tahay daawadaashka madahaata in la joogo qeybaha ugu dambeeya mashruucan shaqo ahaan qorshahan wuxuu yahay tiger 3 sanadka dambe in la daawado xibada qiimaha badan bal nala arkay innaba caadi ma actorka lagu magacaabo kartagi ayaa laga soo bandhigay aragtidiisa kuwaada filimka valimaay hogaamiye kaya superstaarka weyn laga dambeeyo ajit kumar filimkan waa filim tamiil laakiin lagu talagalay all india movies in laga daawado maanta ayuu dabcan u dabaaldegaa sanad guuradiisa ama dhalashadiisa saa darteed marka tiimka filimkan producerka lagu magacaabo boni kabuur ayaa wuxuu dhahay hambalyo actorka talentigiis aad ku sarreeyo sidoo kaletan waan kuu duceynaynaa horumar ballaan ayaan ku rajeynaa qof kale kama wadi wuxuu ka wadaa kartagiya sidoo kale wuxuu dhahay nala soo dhaweeya laadarka awoodda badan ee filimkeena valimaay mashruucan waxaa ku xarakeyn doona ajit kumar oo ku matalaya askari mayal adag waxayna isqaban doonaan ninka lagu magacaabo kartagiya oo sidoo kale dabcan actor qamarji ah wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii rx 100 oo sanadii 2018 u noqday blackbuster waxaa kaloo xusid mudan kartagiya uma noqon doonta markii ugu horreysay shaashada xumaan uu ku matali doono oo waxaa la xasuustaa sanadii 2019 filimkii ganga leader inay isku qabteen actorka caankee naani oo uu nafta u keenay filimkaasna dabcan dhowaan waxaa lagu siiyey laadarka ugu wanaagsan ee koonfur hindiya gaar ahaan dhanka telugu abaalmarinta la bixiyey weekendiga aan kasoo gudubnay ee loo yaqaano sima ama laga soo gaabiyey south indian international movie awards oo 2019 ahayd laakiin dabcan way baaqatay 2020 lama qaban dabaadkan horaantiisa la qabtay waxaana lagu doonsiiyey kartagiya laadarka ugu wanaagsan marka actorkan wuu diyaarsan yahay wuxuuna diyaar u yahay inuu ajit kumar shaashada kula tartamo filimkan xiisaha badan valimaay waxaa la daawan doonaa hadduu alla idmo feestada diwaali oo ku beegan 4 November ama 5 November today in history hadaan soo qaadana maanta kale waxaa soo baxay filimkii ajanabi ee guuleysto average-ka noqday waana filimka ay ku xifaaltameen akshay kumari bobi dol kareena kabuur bibaasha baasu filimkan waxaa directorka ahayn abaasi mastaan akshay kumarna wuxuu ku qaatay laadarka ugu wanaagsan shirkada film fade awards bixiso ajanabiyi wuxuu soo baxay 11 September sanadii 2020 wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi maadaama maalinkiisii kowaad uu soo xareeyay 1.65 crore filimkan cimri ahaantiisa wuxuu keenay 17 crore waxaa lagu qarashgareeyay 17 crore wuxuu noqday filim guuleysto average ah maadaama qolyaha cajarada qeybeen ku iibsadeen 8 crore bar waxayna dib kaga heleen 9.45 crore sidoo kale ajnabi waxaa dabcan tigid ugoosteen 7,721,000 qofood lacagtii 17 crore uu keenay filimka ajnabi 20 sano kadib waxay u dhigmataa 107 crore dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay oo aan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo kayoonkii mainjut nahin bolta waa filimkii govindi susmita sin ee wada sameyn waxay isku dhaceen ajnabi laakiin filimkan falobo noqday wuxuuna soo baxay 11 September sanadii 2010 wuxuuna soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 7.95 crore ayadoo lagu qarashgareeyay 8 crore iyo bar filimkan xisaab badnaa sidoo kale ramba iyo anabam qaar ku jireen david dowan directorka ahayna saami ahaan waxaa laga helay 3.81 crore sidoo kaletan waxaa tigid ugoosteen 5,017,000 qofood lacagtii uu soo xareeyay 7.95 crore filimka lagu magacaabo kayoonkii main jut nahin bolta waxay u dhigmataa haatan muddo 20 sano kadib 10 crore ay u dhigmataa dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii kareena kabuur lagu ammaanay biladaha kala duwan ku qaadatay heroin wuxuuna soo baxay 11 September sanadii 2012 asigoo soo xareeyay filimkan 3.82 crore waxaa lagu qarashgareeyay 35 crore wuxuu noqday filim guuldareysto bilow average ah oo lacagtiisii waxyar lumiyay wuxuu ka ranyahay falabku ka ranyahay laakiin dabcan lacagtiisi waxyar lumiyay sida meesha ku muuqato sidoo kaletana filimkan arjun rambaal door muhiima ku lahay randiib hoode uu ku jiray qolyaha cajaradaha qeybeen saami ahaan waxay ka heleen 16.7 crore waxaa directorka mudhur bandharkaar waxaana tigid ugoosteen 4,392,000 qofood lacagtii 3.82 crore uu keenay heroin 9 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 44 crore dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii shahiid kabuur dabcan hogaamiye kaal ugu magacaabo batiyo guul mitir jallu
oo ay kula jireen Shada Kapoor iyo Yami Gautam laakiin filimkan flop noqday wuxuuna soo baxay 12 September sanadii 2018 asigoo soo xareeyay 36.7 karoor waxa lagu qarash gareeyay 49 karoor sidoo kale tan Sami ah waxa laga helay 17 karoor waxa dabcan tigid ugu soo 3 milyan iyo 15 kun oo qof marka filimkii ahay Batii Kilometer Jallu oo shayd ka barbandhigiisa lagu amaanay waa film flop ah 3 sano ka hor soo baxay ugu dambeyntii maanta kale waxa soo baxay filimkii Shaatirada Badnaan Dool oo soo baxay 12 September sanadii 2007 wuxuuna noqday film guuleystay oo average wuxuuna soo xareeyay 16 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 14 karoor waxa hoggaamiyalka ahayn dabcan Sharman Joshi Tushar Kapoor Kunal Qaymu Tanushri Dutta iyo Jalaal kale halka dabcan Priya Darshan director oo ka ah filimkan Shaatirada Jahwareerka ahayn Sami ahaan waxa laga helay 8 karoor sidoo kale tan dool waxa tigid ugu soo sii diiwaan gashan 3 milyan 609 kun qofood lacagtii 16 karoor uu keenay filimka dool 14 sano kadib waxay u dhigmataa 36 karoor saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindiya ka jiraan intaasan ku soo idleenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar sidoo kale like iyo share iyo commentka u marno assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.